qaado qaacidadan jacayl inaad ku gafto xaqayga taasi waa hawshaada inaad iga been sheegto taasi iyaduna waa hawshaada inaadan xaqiiqada iga sheegin dhab ahaan iyaduna waa hawshaada inaad ikhiyaanto iyaduna waa hawshaada inaad isku kaybedesho waa hawshaada inaadan ila hadlin waa hawshaada balse inaad soo laabato adigoo ku xadgudbay nafsada qof oo aan ku saamaxo waa hawshayda inaad ii soo noqoto aad yeesho anigoo ku saamaxaya kaana saamaxaya qalad weliba taasi waa aniga hawshayda inaad soo laabato aad yeesho anigoo ah shakhsigaasi madaxiisa dushiisa ku saaray kuna daryeelayay taasi waa hawshayda.